ugu horeyn waxaan golaha sharafta leh baarlamaanka jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya labadiisa aqalba uga mahadcelinayaa waajibka qaran ee ay guteen ay ka guteen xisaab xirka miisaaniyaddii sanadii 2022-ka sida aad la socotaan xisaab xirku wuxuu soo maray marxalado kala duwan guddiga maaliyadda ee labada aqalna iyo guddoonkooduna runtii shaqo aad iyo aad u qiimo badan ayay geliyeen aad iyo aad baan iyagana si gaara ugu mahadcelinayaa runtii sida xilkasnimada leh dadaalka iyo kartida ku dheehan tahay ay waqtiga iyo tamartaba u geliyeen sidii xisaab xirku sida sharciguna farayo uu iman lahaa golaha golahuna waajibkiisa uga gudan lahaa golahana si guud baan ugu mahadcelinayaa runtii inay guteen waajibka qaran sida warbixinta xisaab xirku ay soo jeedisay ama tala soo jeedinteeda waxa aanu runtii hortiina ka ballanqaadaynaa inaanu sida ay tahay ugu dhaqanno una meel marino waxaa sidoo kale runtii aan ballanqaadaynaa in ay noqoto dhaqan joogto ah in mar walba xisaab xirku uu waqtigiisa sida sharcigu ina farayo uu golaha ku yimaado miisaaniyadda 2023 xisaab xirkeedana sida sharcigu ina farayo waqtigeeda ayaan ku soo gudbin doonaa si golahu uga doodo waajibkiisana uga guto aad iyo aad baan runtii idinku mahadcelinaynaa waa fulin unba nafran boqolkiiba boqol kani waa premier wallet lacag ugu dir saaxiibkaaga ugu adeego meel kasta ku bixi biilasha u dir hana lagaaga soo dira meel walba ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga premier bank la soo deg maanta oo ku maaree kuna horumari noloshaada dhaqaale premier wallet